السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرن جنة الكمركة للسودة وهذا أدي هذا وما هتسنتهين مقال كان وحن ربا إن ندخل وذاقه جبر مدوة أو جبر سومالية ودي شيء كونتون دولار أو دينة وحلقوا جبر دا سومالي دا من يابلس أي أرنتا كدعدي سيدي ودعدي وان إذن لو ذاقيا حدي على إدمه دعوين ترامب أو سي وضح إن حلكه وكتوره حبنها ريبابليكان كاي حزبي سائل لبدا أقل ee ka soo horjeestay doorasho muhiim ah oo berri ka dhici doonta gobolka Kentucky iyo mid kale oo sabtidii ka dhacday gobolka Louisiana oo Senator Trump ka soo horjeeday oo Trump meesha ka tuurayna waan idin la wadaagaya maxayse yihiin kuwa uu hadda u hanjabayo fayraska qatarta ah ee Ebola oo ka dilaacay laba wadan oo Afrikaan ah kiisas fara badanna laga helay dhimashana la soo tabinaya sidoo kale waan idin la wadaagaya arrimaha Iran sidoo kale Mareykanka iyo Israa'iil waxay qorsheynayaan in duulaan kale ay ku qaadaan Iran laakiin Iran waxay leedahay wada hadaladii waa ay socdaan dawladda Mareykankuna waxa ay aqbashay in qaar kamid ah qodobadii la isku haystay ay ka tanaasusho sidoo kale Trump waxa uu leeyahay Iran waqtigu waa uu ku socdaa maanta qoraal uu bartiisa True Socialka ku soo qorayna waxa uu leeyahay Iran waa ay isdhiibtay magaalada Minneapolis ayaa waxa ay sheegayaan in gabar Soomaali ah oo magaceeda lagu magacaabo Aisha Farax Yusuf oo 32 jir ah in sagaalkii bishan ay dishay gabar madow ah oo magaceeda la yiraahdo Henrietta Shamandra Giles oo 42 jir ah labadan dumarka ah kulay dad saaxiib ah inay ahaayeen ay u muuqataa sida warbixintu ay u dhacayso aad arki doontaan waxa la rumaysan yahay $50 oo deyn ah oo gabadha Soomaalida ah lagu lahaa in dilkeeda sabab u ahaa guri ku yaala Minneapolis toddobaadkii la soo dhaafay gabadhan madowga ah oo aad aragtaan oo la yiraahdo Henrietta Shamandra Giles oo 42 jir ah ayaa lagu soo oogay dil heerkiisu yahay midka labaad iyadoo lala xiriirinayo toogashadii ay toogatay Aisha Farax Yusuf oo 32 jir ah maxkamadda dukumentiyada gobolku waxay muujinayaan in gabadhan la yiraahdo Giles oo gabadha Soomaalida dishay gabadha Aisha dishay iyo laba nin oo marqaati ah in ay guri ku yaala Minneapolis sagaalkii bishan aynu ku jirnay ee May ay isugu tageen xilliga marka gudaha ay ku jireen ayaa waxa la leeyahay labada dumarka waxa ay ku murmayeen lacag $50 ah oo deyna sida la leeyahay gabadhan madowda ayaa ku lahayd gabadha Soomaalida ah waxana sidoo kale ninka guriga kireystaha oo guriga iska lahaa uu sheegay in uu suulida aaday labadan dumarka ah oo murmaya ninka kale oo marqaatiga labadan nin kulay lama sheegin waxa ay yihiin laakiin sida muuqata labadan dumarka iyo labadan ragga ah qolkaasi ay isla joogeen ninkii labaad oo qolka ku haray marka laga reebo midka suulida aaday ayaa waxa uu arkay in Giles ay aaday qolka jiifka isla markaana iyadoo qori wadata ama bastoolad wadata ay la soo laabatay kadibna apartmentiga ninkii iska lahaa ayaa waxa uu sheegay in uu maqlay ninkii kale oo ku qaylinaya Hershey waa naanaysta loogu yeerayay gabadhan madowda ah maxaad sameynaysaa kadibna waxa ka dambeysay risaas ayaan maqlay ayuu leeyahay marqaatiga labaadna waxa uu sheegay inuu isku dayay inuu joojiyo gabadhan la yiraahdo Giles isla markaana waxa ay toogatay dhowr xabadood ay ku dhufatay iyadoo bastooladeeda isticmaalaysa gabadhii Soomaalida ahayd ee Aisha labada ninna guriga ayay orod uga soo baxeen kiyagoo waliba daba socday la leeyahay gabadhan la yiraahdo Giles kadibna baarayaasha ayaa waxay yimideen goobtii dilku uu ka dhacay marka ay la hadleen ciidamadana marqaatiyaashii waxa ay sheegeen in gabadhaasi la yiraahdo Giles ay ku hanjabtay in ay sidoo kalena dilaysa iyaga haddii ay horteeda istaagaan macnaha inaan ka celino waa inaga diiday ay leeyihiin marka 911ka waxa dukumentiyada maxkamadda ku xusan in isbitaalka loo qaaday gabadha Aisha Yusuf Farax isla markaana sidoo kalena isbitaalka markii dambe ay ku geeriyootay waxaana la soo qabtay markii dambe gabadhii dilka geysatay iyadoo lala hadlay marqaatiyaashii waxaana ay beenisay in iyadu ay doogashadaasi ama dilkaasi ay geysatay laakiin waxa la soo hordhigay muuqaalo oo camera goobta ku kaag dhaweyd ay duubtay ama apartmentiga ku xirnayd waxaana sidoo kalena ay kaamirooyinka muuqaaladaasi ay muujinayeen in goobta ay joogtay maalintii dilka uu dhacayay marka sidaa darteed iyadoo ilaa hadda waa ay beeninaysaa laakiin xabsiga ayay ku jirtaa oo waxa ay ku eedeysan tahay dilka gabadhaasi Soomaalida ah oo ay dishay gabadhan madowda ah marka waxyaabaha kale ee ka soo kordha dilka gabadhaasi Soomaalida ah waa dila soo socodsiin doona haddii aan leedmo dhinaca kale
madaxweyne Trump ayaa waxa uu sii wadaa in uu xilka ka tuuro amaba doorashada soo socda aysan soo laabanin xubnaha Republikaanka ee labada aqal ku jira ee isaga ka soo horjeestay ama siyaasadiisa ama sidoo kale siyaabo kale uga soo horjeestay oo sharciyo uu watay ka soo horjeestay ama sharciyo uusan rabin u codeeyay. waxaa hadda ka mid ah senatarka la yiraahdo Bill Cassidy oo Louisiana laga soo doorto ilaa iyo sanadkii 2015 ayuu aqalka sanadka ku jiray muddo 11 sano ah. sabtidii doorashooyinka Israa'iilka ayaa markaa waxaa uga adkaatay gabar uu Trump taageeray oo la yiraahdo Julia Letlow. marka saddex qofood ayaa tartamayay. Bill Cassidy oo kursiga hayay waxa uu noqday qofkii ugu dambeeyay. waliba doorashadan waxaa ku baxday ololaheeda lacag aad u fara badan oo ku dhawaad 23 milyan ayuu Bill Cassidy uu qarash gareeyay, waxaana uu galay booska saddexaad 24.8% ayuu helay. Julia Letlow iyaduna 10 milyan qarash gareysay, waxa ay heshay 44.8 halka John Fetterman uu helay 28.3. marka labadan xubnood oo Republikaanka ah ee Julia Letlow iyo John Fetterman ayaa doorasho kale oo Israa'iil waxay ku laaban doonaan in labada bisha June ee soo socota. marka Trump Bill Cassidy gabi ahaanba meesha waa uu ka tuuray. waliba bartiisa True Socialka ayuu waxa uu ku soo qoray waa ay wanaagsan tahay inaan arko in mustaqbalkiisii siyaasadeed uu dhammaaday. dhinaca kale waxaa jirtay Trump markii la soo galo joojiyay sanadkii 2021 markuu xilka ka degay kadib maadaama taageerayaashiisu ay weerareen aqalka Congress-ka bishii January 6 sanadkii 2021 waxaa jirtay 7 xubnood oo senator ah oo u codeeyay Trump in uu dambi ku leeyahay arrintaasi. hadda waxaa muuqata in 4 kamid ah ama iscasileen ama yiraahdeen ma tartamayno oo ay ka hareen. Bill Cassidy sabtidii ayuu ka adkaaday. marka hadda waxaa jira Susan Collins oo Maine laga soo doorto iyo Lisa Murkowski oo Alaska laga soo doorto ayaa ka hartay 7 xubnood. 5 kamid ah Trump waa uu ka adkaaday. dhinaca aqalka wakiilada 10 xubnood ayaa u codeysay Trump inuu dambi ku leeyahay markii la soo galo joojiyay. hadda 9 kamid ah ama waa iscasileen ama wax yiraahdeen ma tartamayno. hal xubin oo Republicana ayaa marka hadda soo haray. waxaa jirta maalinta bari ah gobolka Kentucky doorasho muhiim ah ayaa ka dhici doonta. xildhibaan Thomas Massie oo Trump si aad uga soo horjeestay sharcigiisii The Big Beautiful Bill kana ka soo horjeestay xubnihii u ololeeyay Epstein Filesna in la soo bandhigo ka dambeeyay ayaa Trump hadda waxa uu doonayaa inuu kursiga ka tuuro doorashada bari Kentucky ka dhacaysa. waxaa la tartamaya Ed Gallagher oo Trump uu taageeray sida aragtaan aqalka cad uu tagay oo sawirkan uu la galay. marka waxa uu leeyahay hadda Thomas Massie waa aan soo bixi karaa. marka doorashadaasina bari ayay dhacaysaa waan arkaynaa waxyaabaha ka soo kordha. sidoo kalena waxaa jirta in Trump uu u hanjabay xildhibaanada kale ee Republikaanka ee laga soo doorto gobolka Colorado ee Lauren Boebert. sababta maxay tahay? waxay u ololeysay Thomas Massie oo Trump ka soo horjeeda. sidaa darteed waxa uu yiri iyadana waan xilkan ka tuuraya haddii ay taageeradaasi sii wado. waa uu u hanjabay inkastoo hadda iyada qof la tartamaya uusan jirin doorashooyinka Israa'iilka ee 30 bisha soo socota ee June dhacaya, haddana Trump waa uu u hanjabaya. marka arrintaasina sidoo kale waa ay jirtaa. marka Trump dhammaanba xubnihii ka soo horjeestay waxay noqdeen kuwo iscasilay, kuwo yiri maba tartamayno, iyo kuwo markii ay tartameen Trump xubin ka soo horjeeda inta uu taageeray uu ka guuleystay. sidaas ayaa socota marka doorashooyinka xilliga dhexe labada aqal ayaa lagu tartamaya. dhinaca degmooyinkana maxkamadda sare ee gobolka Virginia waa ay diiday dib u calaameyntii xisbiga dimuqraadiga ay sameeyeen oo 4 xubnood oo dheeraad ah ay ka qaateen Republikaanka. marka maxkamadda sare ayaa hadda la isla aadaya arrintaasi. gobollo ay ka mid tahay Alabama iyo Tennessee Republikaanku olole ayay ka wadaan dib u calaameyn. marka sida muuqata Trump hadda xisbiga Republikaanka ayaa uga horeeya dib u calaameynta degmooyinka xisbiga dimuqraadiga. arrimahaasina sidoo kale waan arki doonaa halka la isla gaaro. ugu dambeyntii wadahadaladii Iiraan iyo Mareykanka u dhaxeeyay meel xasaasi ayay marayaan. Trump shalay waa kii hanjabo uu yiri saacadu waa ay socotaa, Iiraan waxba kama hari doonaan, waqtiguna iyaga lama jiro. sidoo kale waxaa jirta hadda maanta in afayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo la yiraahdo Ismaaciil Bachai waxa uu yiri Pakistan waxa ay noo soo direen in qodobadii wax laga bedelo aan horay u gudbinay. sidaa darteed wixii annaga dhinaceena aan ka bedeli karno waan ka bedelnay, isla markaana waan u dirnay. markale dowladda warbaahinta Iiraan waxay soo tabinaysaa in dowladda Mareykanku ay ogolaatay in cunaqabataynta dhinaca dhoofinta shidaalka ah ay laga qaado dowladda Iiraan oo laga qafiifiyo, isla markaana sidoo kalena dhinaca nuclearka wadahadaladooda Iiraan waxay leedahay waa inaysan isku xirin Mareykanku
wadahadalada nuclearka iyo dhammaynta dagaalkan. sidoo kalena waxay dowladda Mareykanku ay ogolaatay 25 boqolkiiba in lacagihii Iiraan ka xanibnaa si tartiib ah loogu fasaxo dhowr waji, laakiin hadda 25 boqolkiiba loo fasaxo. marka Trump shalay waxaa la leeyahay Netanyahu ayuu la hadlay, sawirkan xitaa AI lagu sameeyey ayuu soo geliyey oo ciidamada Space Force ee cirka isagoo xaruntooda joogo isla markaana badhan gaduud ah gacanta ku haya. marka ma wuxuu ku hanjabayaa inuu nuclear adeegsan doono lama ogo. arrintaasina sidoo kale Trump bartiisa Truth Socialka ayuu soo geliyey sawirkaasi AI-da ah. dhinaca kale Trump qoraalkan ayuu soo qoray maanta bartiisa Truth Socialka. wuxuu leeyahay Iiraan haddii ay isdhiibto isla markaana ay qirato in dhammaanba ciidamadeedii badda ay badda gunteeda ay joogaan, isla markaana ciidamadoodii cirka aysan u babac dhigi karin ciidamada Mareykanka, dhammaanba militarigoodana ay isaga baxaan, waxa uu yidhi Tehran, isla markaana hubka ay dhigaan, gacmahana ay kor u taagaan. waxa uu leeyahay mid waliba isagoo ku qaylinayo waan isdhiibnay, isla markaana sidoo kalena ay babinayaan in calanka cad oo ah micnahooda inay isdhiibeen, isla markaana dhammaanba madaxdoodu ay saxiixaan dukumentiyada laga maarmaanka oo isku dhiibayaan, guuldarrana ay qaataan, isla markaana ay sheegaan inaysan u babac dhigi karin awoodda ciidamada Mareykanka. ayaa waxa uu leeyahay sidoo kale wargeysada qaar ayuu galaya. wuxuu leeyahay wargeyska New York Times iyo sidoo kalena The China Street Journal oo Wall Street Journal uu la jeedo, iyo sidoo kalena telefishinka CNN-ka uu leeyahay waa kuwa musuqmaasuqa. dhammaanba waxa uu leeyahay dhammaanba warbaahintaasi waa kuwa been sheega. isla markaana waxa uu leeyahay Iiraan ayaa ka guuleysatay Mareykanka ayay mar kastaba ay leeyihiin. arrintaasina xitaa arrin u dhow ma ahan. dimuqraadiyiinta magac ula baxay Trump wuxuu leeyahay Democrats ayuu ula baxay. marka wuxuu leeyahay dimuqraadiyiinta sidoo isagu sheegay meediyaha daacadda u ah, wuxuu yidhi wadadoodii ayay ka lumeen, isla markaana sidoo kale waa ay waasheen. marka Trump wuxuu leeyahay waa inay Iiraan isdhiibtaa, sida hadalkiisa qoraalkiisa hadda uu kusoo qorayo calanka cad waa inay babiyaan, isla markaana ay saxiixaan dukumentiyada muhiimka. laakiin Iiraan waxay leedahay arrintaasi ma jirto, isla markaana ma ahan Mareykanku inay isku xiraan wadahadalada nuclearka iyo sidoo kale sidii dagaalkan lagu dhammayn lahaa. labada arrin oo ugu muhiimsanna waxay tahay arrinta nuclearka iyo marinka Hormuz oo la isku hayo. dhinaca kalena madaxweyne Trump ayaa goordhow bartiisa Truth Socialka waxa uu ku soo qoray in amiirka dalka Qatar, dhaxal sugaha dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha Imaaraadku ay ka codsadeen inuu joojiyo weerarkii military ee qorshaysnaa maalinta beri ah in Iiraan dowladda Mareykanku ay ku qaado. waxa uu yidhi wadahadallo ayaa socda, wadahadalladaasina waxaan filaynaa in heshiis u wanaagsan xitaa wadamada bariga dhexe ay ka soo baxaan. marka waxa uu yidhi wasiirka dagaalka Pete Hegseth ee taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka General Dan Kane waxa aan u sheegay in la joojiyo howlgalkii military ee beri qorshaysnaa in Iiraan lagu qaado. laakiin Trump wuxuu yidhi waxaan doonayaa wadahadalladan inay ka soo baxaan mid ah in Iiraan weligeed aysan hub nuclear ah aysan yeelan doonin. marka Trump qoraalkaasi ayuu bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray. wuxuu leeyahay amiirka Qatar, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha Imaaraadka ayaa iga codsaday in aan joojiyo weerarkii military ee qorshaysnaa maalinta beri ah inaan ku qaado wadanka Iiraan. marka arrintaasina wadahadallo serious ayaa socda ayuu leeyahay, oo natiijana la filayo in heshiis la gaaro oo heshiis uu ka soo baxo. marka xaaladahaasina halka ay ku dhamaadaan waan arki doonaa. ugu dambeyntii fayraskii khatarta ah ee Ebola ee dilaaga ah ayaa waxa uu ka dilaacay 2 wadan oo Afrikaan ah, waa Democratic Republic of Congo oo hadda la leeyahay ilaa iyo waxaa laga helay 300 iyo weliba 36 kiis, 88 qof waa ay dhinteen, laakiin kiisaska la xaqiijiyay waxay leeyihiin ilaa hadda waa 10. Uganda sidoo kale 2 kiis ayaa laga helay, 1 qofna waa uu u geeriyooday. hay'adda caafimaadka adduunka WHO waxay ku dhawaaqday xaalad caafimaad oo degdeg ah in taxadir la muujiyo. waxaan ognahay hay'adda caafimaadka adduunka WHO sanadkii 2021 waxay ku dhawaaqeen fayraskii H1N1 oo weliba dhinaca hargabka khatarta ahaa 2014 2016 waxay ku dhawaaqeen West Africa inuu Ebola ka dilaacay. 2015 Zika virus ayay ku dhawaaqeen, halka 2020 COVID-19 ay ku dhawaaqeen. marka fayraskaasi waa khatar. hadda labadaasi wadan ee Uganda iyo Democratic Republic of Congo ayaa laga soo sheegayaa. dowladda Mareykankuna waxay tiri ma jirto khatar shacabka Mareykanku ay hadda ka walwalaan. aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta.